شعب طلكن شعب طلكن ضواتك وحي كشيغد انت مقايد عصري عالمي اي افراد دافي واد اركيسا ندوش الب اي افراد دافي واد ايواليسا تو ديا مكسي مالي تبيع او كسوي واد وجورتي ديا لامي يا ما انت على واحد دافي ما انت كدير كرو كو دا عادي ما هان دا وا ايوالو يعني ميستري افراد دافي واي لماني واكا لمانا قرنيغا لمانا قرنيغا وين ايوالو يعني كليب كسيغا سيعه اسا انت مجدك واي يا واحد هذه شافتو لا دور بلاو دي شافتو جوج ما شاء الله أفرد دافع بيتس وحاول مال خروح بدل وحصل حصتي أتسأو وأي بولي توبي ودمي دي بدأ وعمل كلي لابو كلك عسن دافع وعلن هاي ماي كوين ماي كوين بقرد متانتي سدو كسر هذا أفرد دافع مقارد مقارد مقدسه أو كسر أنا هاي أنا قاكي بيتس ومالي لأن أدي سو شيء تي هلا كسر هذا كسر يا تتكسر مالي ما يا إيش أنا كدر كبا واحد صاح tutana her murka joogan to xatu sara xusuusan galayba ma buuxin karo ku soo dhawaada saxaabta ah ku soo dhawaada saxaabta qaaliga every daafi magaalada muqdisho xarunta ushidan iyo dhalinyaro firfircoon oo ka shaqeynita oo aad ii soo jiidatay mar labaad iyo marti tacala soo dhawaado daafi dhadan leh waa u jeedaaba hilibkii ma sha Allah wax ka maqan male wax ka maqan male ku soo dhawaada saxaabta lagu soo dhaa lagu soo yaaco lagu soo yaaco ala maxalla wallahi wallahi waa meesha ugu shidan magaalada muqdisho daafadi la yiraado fadhigaaga lagu keenaa inta u baahan tahay inta rabto adoo goobtaada joog goobtaada shaqo goobtaada xafiiskaaga gurigaaga fadhigaaga lagu keenaa marka ku soo dhawaada meesha wa ma sha Allah tabaarakallah waxba laga maqab karo afar daafi waa wata inaba caadi ma ahan wa haye tan ana ugu yiraahno sa waxa sadaa lagu dhaha aniga badan tan aadi aan leele magacaaga la hadii sheegaysa ma fahamtay bayno ani adiga maanta meeshaan ku dartameena geedan ninkii hor dhameeyaa la rabaa ani magaadi kartid damiska maxaa leh wasiir damiska waxa la yaa raashinka waa diga dhameenaya gacanta dhakab fahamtay ba ayat marka naga jooyadeer wasiir damiska saa waxa way wiliga dareer mi iimaan anigoo daaficunaayo daafi la wali waay wallahi inaba caadi ma abra daafi noyna walaysa bisinka wala dhixin dakart min suuudi ana afakar dhixin mowjood ashaan ana shufta lahm qalaala ana shufta dijaj la la tamin siya ay baadi baadi shufti qorto wujuda aw jidin ma sha Allah tabarakallah naak la wahma khamalan ada daafi rabto aad u macaan oo helaysa ada biizu u baahanta waxal badiyar wa naaga walaa dadka dhig karka qabo ya abal laga maqabo karo siiba naaga walaa siiba dadka gabdhaha oo jecel ganaanka waxba laga maqabo karo meeshaan na duush ana waa sii cunaaday ku taa adu xayir joojibal maalaada qofkan wuu isugu leeyay waxa waa ninkan boqorka shaaftada waayo hadaa iska qaban adoo ku gaaca shacabku xaleena ku soo dhawaada afar beets waxa waa daafadan daafan caadi ahayn waayo waalan kala kacsan indhaha soo jiidanayso dhadhan macaan waa leedahay maxay leedahay qurux badan alaab waa leedahay bisbaas qurux badan suugo kale laab kala kacsan hilib waa la saldaata sharaab caadi ahayn oo madax ka galaya abu marka maxaa leeyahay lagu soo yaaco boqoradeed caawa ayaa bantahay waxay u maleysaa baharaar inay joogtay Itoobiya boolay shabaha malaha soo dhawaada taxaabta qaaliga aad iyo aad bay soo jiidatay maqaaxidan intan muqdisho imid maqaaif radaaf oo kala ma arkin hal lagu soo dhawaadiyad bardi salaamina hal soo dhawaa lagu soo yaaca dumarka walaaca kuwa nafaqo darado hayso gurigooda loogu keenaya shaqaalaha jaban ba jooga yacni waxa ku tilmaama ma garanayay dhalinyar fufucoon cunto aad macaan oo tayo leh yacni oo moodi her inaan jooga lo malaya markaan ku soo geli daafa meeshan ku qorad badan leh adoo waa sidoo isbuu dhisa farxad ku soo baxaa u soo beelay waxa waxa u soo baxay maqaaxida quruxda badan leh iyo cuntadan taale kala nooca ay soo jiitay ba ka bacdi jooga ugu isbadalay jacayl buu isku bedelay waa ka waa hadda gudub markaa barbaraha doon dhaco halay cid barbaraha ku hayso ee hal imaado meesha bisa daafada hal imaado waa meel madax ku dagaa waa maxaa kalada lamaaniyash caadi ma hanad duush weyna walaayaan maahir aad ma san ii galooyo boqoradii cusub ee reer Soomaaliland ayuu maantoota
تمت ايران يا مانتنا غوالايا بنايك اوغوشد مغالدا مقدشو دين عيسى ميدق ايي فريسا واد اركيسات جلبابك اي ودت انبا عادي ماهم جلباب غدودن ايا لو سو قاتي بنايك عادي باه وي اسكو نوريان اصحاوي ابر الضافي ايا جوغدا الو سويا بلنتين وا افر دافي خاصه غبدها ولا عي غبدها دجعل دلانكا وحاني بلنتين تهاي افر دافي كسو دلاغا وحي جوغا وحي كتالا بنادر ما تهاي اردي دوري التعليم تصري سجع عشاء ان اذهب اونلاين اكو دياريسو دغري اما دبلوما اديكو جو غريغا قوبت شقدا كسو دو جامعه سهل اكو دياريسو فرصتو سكولرشيب جامعه دو حرم كوليده مغالين كبوساس الى سانود وحنا كو دياره كوليدهن كو موقني كفايديسو فرصتو سكولرشيب جامعه سهل اسلامانتو اسك ديوان غلي ويبسيت جامعه سهل الفرصتو اما كلا خير عنوان فيسبوك يا نمبر دو كو موقني